دادك الدنيار تاه اي ديگان ندا علي حاير اي اي ديگين او كتر سانا ادهج مدى باكي اي سوغو صباحي ان لو قيبيو راشن كان ديگ دا وحا اي سوغو جيرين ادو ماريا عرور وحانا اي تاني تاهي قيبتي لباد اي راشن ديگ او رسين نحريس له اوغتي مدي هوين كا اجاليا دا قبلا دا اوضال اي سلال اي كودا قندل كا انجريس كا غارحانا امغالا دا برمينغهام وحانا ديگ دان ادك لوغو باهنا او اي سوغو جيرتا بريس اي سليد لو قيبيو بقول iyo kontan qoys oo kala degan deegaanadaasi Sultan Abshir Maxamed Ducale oo mar labaad gudoominayay deeqdan raashinka ah ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay u qaybiyeen waa cala xayd halkaan joogna waxaanu keenay raashinkii taakulaynta ah ee gabdhaha reer awdal ee Ingiriiska jooga ay soo direen ee qaybti horena aan xeebta geeynay inta badan idigan buu badnaa idigan baa ka raashin badan waxa weeyaan ilaa 77 qoys ayaa soo seenay halka een halkana waxa weeyaan waa ilaa maaragta 60 qoys baan halkana seenay waxa weeyaan wixii kale ee maaragta yar yarooday soo aray meelaha dadka baahan dadku wuu iska dareeyaysan yahay een dawladdu war uma haysa haba yaraate dadka inta leegedarka saan iskuuluma dhisna haday laba qof islaayaan station uma dhisna dhagaxaan baa la isku shiidaa bilaa isma joogo ummadu iyadu baayo odayada unba maragta ka een unba wax walba ka een waxa weeyaan waxaad noo soo dhiibtay walaalayaal waan u keenay dadka deegaanka ee deeqdan la fahantoodu gaadhay ayaa dareenkoodu waxa uu ahaa sidaan waxa weey walaalaha iyagu dee inay naxsuusteen baan garanaynahay aad baan u faylaxsanayn waqtigu uu nahaadsaday taageerana waan weynay meelad noogu maqnaana anagu ma ogeyn mana ogeyn dumarkii noo walaalahii ahaa ee noo soo diray raashinka ee reer awdal ahaa ilaahay mahadee ka gaadhe salaam wanaagsan iyaanu u diraynaa oo kashka iyo laabta ka soo gooda iyagana allah ka abaaliya xagga ilaahay ka abaaliya aakhirada iyo adduunyada allah ka abaaliya annagana dhamash walaalaha nooga dhigo oo ceeb yar oo barakaysan allah nooga dhigo si kastaba ha ahaatee inkastoo deeqahaasi ka yimiday dadka qurba jooga ah ay gaadheen dadkii loogu talagalay ayaa haddana baaxadda abaartu waxa ay tahay mid aad u baahsan isla markaana weli u baahan gargaar horle waxa kale oo xusid mudan in roobab teelteel ahi ay ka da-een deegaanadaasi iyadoo ay saasi tahayna ay dadka deegaanku weli biyaha ka cabayaan dooxyada cabdalla cali yuusuf shabakada wararka ee lugu hayo news magaalada boorama